ومعصم تهي وحن كل أمها دهلنا يا إذا عدى الرادي مغبشة ومركز تأتاقا إن أمها تكاها قبطرته مركز أخبار تغطنك حتى نقصه نقل سؤال هذه وصح أني وحن وقع يبقى هبك فوان أرجع مزونك شر أسم الله أو كدع لغوقة تجرب حد وحن لغوقة تهي لندن وحاقبتي هي أبنو يقان شكل له يقان فرونتير وحن سوي من دولة أفريكانكا oo waxa looga hadlayay habka shidaal baarista iyo soo saaritaanka shidaalka Afrika iyo wadamada Afrika ee ka shaqeeya anigana waxaan ka midnahay wadamada Afrikaanka oo tan weyn kale in adduunka aan u soo badigno mar alla waxaan hayno oo aan gacanta ku hayno oo macluumaad ah oo aan rabno inaan adduunka iyo shirkadaha caalamiga ah ay nala arkaan kadibna ay nagala shaqeeyaan waa taay maxaad ku soo badhigteen marka shirkan ay shirkadaha farabadan ee Afrika wax ka baara shidaalka ay ku sugnayeen waxaan ku soo bandhignay anaga waxaan haynaa macluumaad ku saabsan baaritaanadii Soomaaliya laga sameeyay han noqoto kuwii dowladii hore ay sameeyeen iyo kuwa ay sameeyay dowladda federaalka ah oo ay tahay badda Soomaaliya oo tusaya in Soomaaliya ay leedahay khayraad farabadan oo buuxa shidaal iyo gaas oo ka buuxa dhulkeeda si gaar ah hadda waxaa jirada loo aan u saafnay inaan adduunka ku soo jeedino shidaalka ku jira badda Soomaaliya taasaan soo bandhignay una sheegnay adduunka inaan diyaar u nahay inaan cidii damaynayso oo dhan inaan la wadaagno mar walba waxaa la arkaa inaad baaritaanka shirkadaha baara shidaalka aad horgeysaan macluumaadka Soomaaliya ee ku aadan in macdan Soomaaliya ay ka buuxdo dad badan waxa ay ka fakarayaan goorma Soomaaliya macdanteeda laga shaqeyn doona oo baaris lagu sameyn doona lana soo bandhigi doona macdanta Soomaaliya ee ku duugan ama khayraadka shidaal ha noqoto noocyo kala duwan leh maxay tahay goorma rajaynaysaan marka in hawshaasu bilaabato oo shaqadaasu laga bilaabo si hawlahaas ay u bilowdaan waxa ka horeeyo safar dheerna waa soo qabannay waxaa ka mid ah shuruudiisii la diyaariyo in xeer nidaamyashiisi la diyaariyo in heshiisyadii caalamiga ah la diyaariyo in baaritaankii la sameeyo oo meelihii shidaalka ku jiri la soo xadido lana ogaado hab loo soo jiidan karo shirkadaha shidaalka caalamiga ah waad ogtahay oo Soomaaliya duruufaha maanta ka jira iyo magacii maartay amni darada ay ku qaadatay hadda maanta wax weyn iska bedelay amniga waa isbedelay badii Soomaaliya waa nadiif waa amni macluumaadka ahayna waa diyaar marka shirkadihii intaas markastoo shirk tagnaan intaasna u sheegnaa wayna u diyaarsan yihiin maanta inay maanta Soomaaliya ay maalgashaan isla markaasna shaqooyin badan laga abuuro dhalinyarada loo abuuro maalgashi iyo maartay xoolaha Soomaaliya kasoo galaan insha Allah dhawaan dadka Soomaaliyeed ama siyaasiinta ha noqdaan ama dadka matala ha noqdaan ma isku raacsiin Soomaaliya shidaal laga soo saaro haa waa isku raacsiin hay Soomaaliya waxa maamula waa dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka dawladda federaalka heshiis wax soo saar wadaag ayaan hore loo gaaray oo lagu qeexay yaa maamulaya yaa iskale cidee maartay sida loo maamulayo iyo waxa soo baxa sida loo wadaagi doono waa laga heshiiyey Soomaaliya oo dhan waa u dhameystiran tahay baarlamaanka dabriis aqalna way ka soo gudubtay madaxweynaha uu saxiixay marka taas muranka ma taagna Soomaaliya waa ku heshiiyey goormaa rajaynaysaan marka inaad ku dhaqaaqdaan in Soomaaliya shidaal laga qodo haddaba jidkan ku taagannahay insha Allah waxaan rajaynaynaa heshiisada ugu horreeya inay dhacaan muddo sanad gudahood haddii ay heshiisadaas dhacaan waxaan rajaynayaa in sanada gaaban gudahood Soomaaliya ay ku noqoto wadan shidaal soo saara sida wadamada kale Afrikaanka marka ma waxaa jira meelo indhi calaamadeysan oo rabtiin marka hore in lagu hormaro si shidaalka looga qodo oo had ilaa hadda aad calaamadeysateen oo idin diyaarsan hadda waxaan bandhigi soo bandhignay todobo xirmo oo shidaal buuxa shidaal ka buuxa aan leenahay macluumaadka laga hayna ay shidaal badan dhexyaala todobo xirmo hadda noo balansan in lagu tartamo tartan xalaal ah uu ka dhaco shirkadahan ay u tartamaan adduunkana uu u arko inaan anaga aanahay si transparent ama si daahfuran inaan soo bandhigayno kaasaan rajaynayna in lagu soo hormaro markaa way jooga Soomaaliyeed ama jiilka dambe ama kuwa hadda joogo
maxaad ugu sheegaysaa oo niyadooda ugu sheegaysaa maadaama in badan ay ka fakarayeen inay ku riyoonayeen inay arkaan Soomaaliya oo kheyraadkeeda la soo baxayso? Dadka Soomaaliyeed oo dhammaan waxaan rabaa inaan u sheego, kow, horta kheyraad badan ayaa Soomaaliya ka buuxa oo macdan iyo shidaal iyo gaas leh. Labo, waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan in gacan aamina ay ugu jirto oo dowladda federaalka ay rabto inay waxay hubto iyo meel ay hubto inay dhigto iyo sid ay hubto inay ku gasho oo aysan ahayn qab oo si hoose in aan wax loo qaban doonin si daahfuran oo dadka Soomaaliyeed ay wada arkayaan ayaa loo qaban doonaa. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego kheyraadkan waxaa laga soo shaqaynayay muddo 60 sano. Soomaaliya intay saxnimadeeda qaadan ayaa hawshan Soomaaliya ay bilowday, ilaa haddana shidaal Soomaali oo maartay suuq adduunka tagay ma leh, laakiin dowladda federaalka waxaa ka go-an inta ay maartay hadda ay gacanta ku hayso inay wax alla wixii ay samayn karto samayso si ay u suuqeyso islamarkaana maalgashi ugu hesho shidaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo maskaxda waa in lagu hayo ay tahay in adduunkii shidaalkii uu kasii tagayo oo kheyraad siyaabo kale loo fakariyo, wax loo yaqaano kinin energy ama awoodan tamarta nadiifka ah sida qoraxda iyo dabaysha laga faa'iideysan doono. Laakiin waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ogaato inaan dadaalkaas ku jirno inaan ayagana madan wasiir, ugu dambeyn, waxaa jira wadamada markay la soo baxaan kheyraadkooda in dagaalo iyo colaado uu horseedo inta laga gaarin intay iska fahmayaan ka hor, maxaa caqabadahaasu sidee loo wajihi karaa? Caqabadahaas waan ka fikirnay Soomaaliya maadaama hadda ay noqotay wadamada ugu dambeeya oo hadda ka faa'iideysan doona insha allah daruus ay noo tahay wadamadii ku faa'iiday iyo wadamadii ku khasaaray. Taas darteed waxaan ka hormarinay intii aan la soo saarin shidaal ama aan laga fikirin in ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiso waxa iman doona sida loo wadaagi doono iyo sida loo maamuli doono. Taas marka meesha waxay ka saari doontaa haddii Ilaahay yiraahdo dadka dhahayo waa lagu dagaalayaa iyo waa laisku khilaafaya. Khilaaf ma jiri doono. Ummadda Soomaaliyeed waa u baahan tahay inay ka faa'iidaysato heshiisadii lagu maamuli lahaa laguna wadaagi lahaa waa la gaaray, waana dhamaystiran tahay insha allah.